bismillahi iramaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonno waxaa kamid ah israaiil oo xalada ay ku xun tahay askarti ugu badneed laga laynaya welina doonayso in dagaalka ay sii fidiyaan waxaan idiin haynaa waxa ay ka dhaxli karta arintan iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arinta ku saabsan kooxda yamaniyiintana waxa ay sheegeen oo ay sheegteen mas-uuliyadda gantaal ku dhacay markab dab uu ku qabsaday baab almanda xogo iyo macluumaad arinta ku saabsan ayaan idin helnaa sidoo kale daawad barnaamijka waxaan idinkugusoo gudbin doonaa maraykanka oo gaza u daabulaya calooshood ushaqaystayaashii u horeeyey ee uu geeyey ukrain maxay ka badeli karaan dagaalka xeeladaha cusub ee ay la soo baxayaan kooxaha falastiiniyiinta markale soo dhawaada daawada fadland haddii aad nagu cusubto waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto muuqaalka sheergareyso lagareyso sidoo kalena aragtidaada qayb toose commentiga inoogu reeb waayahay barnaamijka ayaynu gudagelaynaa markan iyadoo aan ognahay in dagaalo culus ay ka soconayaan dhulka falastiiniyiinta israa-iil ay weerar cir iyo dhulah ku qaaday falastiin ayaa haddana waxaa jira isbedello waaweyn oo dhanka furimaha hore ee dagaalka e laga soo sheegayo haddii ay ahaan lahaayeen dhanka eduqeymaha iyo weliba dhanka dhulka iyada oo ciidamada israa'iil ay la kulmayaan iskacaabin aad u xoogan oo kaga imaanaysa dhanka falastiiniyiinta waxaana jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac lasoo gaarsiiyey ciidamada israa'iil maalintii toddobiiyo lixdanaad ayuu galay duulaanka gardarada ee marinka gaza ciidamada gumaysiga israa'il ay ku qaadeen iyago oo sii wada duqaymaha ay ku hayaan deegaano kala duwan oo marinka gaza ku yaala kii ugu dambeeyey ayaa barqanimadii maanta ka dhacay magaalada rafax ee koonfurta marinka gaza kaasoo sababay dhimashada labaatan qof oo falastiiniyiin a warye ka tirsan al-jaziira waxa uu sheegay in iska hor imaadyo xoogan oo weliba qoryah darandooriga u dhaca la isku adeegsanayo ay hadda ka soconayaan axaafadaha bari ee magaalada gaza dhinaca kalena waryaha waxa uu soo sheegay in afar qof ay ku dhinteen duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee israaiil ay ku garaacday magaalada jiniin taasoo ciidamada gumaysigu ay xoog ku galeen subaxnimadii talaadada xilli gumaysiga uo sare uqaaday ololaha ka dhanka a falastiiniyiinta ee kusugan daanta galbeedij sargaal maraykan ayaa al-jaseire waxa uu sheegay in markab sitay calanka norway lagu weeraray gantaal ay soo rideen kooxda xuutiyinta oo ka yimid yeman waxaana uu intaasi ku daray in weerarka uu ka dhacay meel u dhow baab almanda uuna ka dhashay burbur soo gaaray markabka tanina waa jawaabaha cadd ee israa'iil haylayso horayna ee kooxaha xuutiyinta waxay u sheegeen inay si weyn u bartilmaamaysan doonaan markab walba oo dhanka israa'iil u safra re-iu wsaaraha israa'el benyamin netanyahu ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inay isu diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal ay la galaan maamulka falastiiniyiinta daanta galbeed iyo xisbiga p e isagoo intaasi ku daray in gaza dagaalka kadib ay maamuli doonaan ciidanka israa'iil dib u habeenna lagu sameyn doono maamulka falastiiniyiinta taasoo muujinaysa sida uu doonayo in meesha looga saaro maxamuud cabaas iyo weliba xisbiga be haddaba tani waxaay ka dhigan tahay in riyo cad ay ku riyoonayaan ama riyo maalmeed ay ku jiraan israa'iiliyiintu sababtaay tahay waxayba doonayaan dhulkii falastiiniyiinta intii yareed ee ka badbaadday ee hartay inay gebi ahaanba dhabarka saartaan oo iyagu ay maamulaan falastiiniyiinta lakala diro yacnii waxayba ka dhigeenba falastiiniyiintiiaarlaaan آه، لا صوت دورت سوق كان كده من لك الأدري كرو, كرو أما لك كرو أما شق على شركتك كشقينا يا أو حلي جيد دونا الأري كرو يعني نتنياهو رياضة وكثيره وحيهر سيد دون إن مالها حد أي حاجة كويستان لا سجوك تجا ولا أوجي هاي تلابيب تي أي إن لقى بركة أي أو هبين يا مالين دو قيمة أي كصعدان أو لقى على علينا يكوا حاس كعبين تفلسطيني تسيدو كلنا يجي إذا دي ضادي dhulka ahaa ee dagaalamayay casharo adag loogu dhigay marika gaza oo kasaare xoogan oo dhimaso dhaawac uu soo gaaray netanyahu waxa uuna barayaa dulinimo hadaa dooratid natiijada udambeysa inay tahay madaxaaga in miiska la saaro waa waxa ay u dhimanayaan dadka gaza ee iyagu diidan dulinimada ee dagaalka sii wado wayral waxay markii ugu horeysay qiratay inay iyagu dileen labaatan askari oo ka tirsan ciidankooda kusugan gaz tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka siyaabo kala duwan oo ay ku sheegeen kaladaad dhacay sida ay ku warantay aljaziira oo xigatay warbixin kasoo baxday militariga israaiil iska cabinta falastiiniinta ayaa dhowr mar sheegay tiro ciidamo ah oo ay israaiil duqeysay markii la hareereeyey ama ay ku dhawaadeen in nolosha lagu qabto yani ciidamadii waxaa la leeyahay tusaalerina dagaalyahanada falastiin ayaa soo qaadaya weerar culus markii ay soo qaadaan وحي قوضون جلينيان عيدا مضي إسرائيل او داقال كايا لوغا او ترونانيا مركا لا اسكود دايا مركا إن عيدا كاسي نولاشا لغو قبطو إلا وحالا دونيا محابيس نول او لغبطة مركا لغا سو تاقو كوغا لديليا ايا وحي سامينيان مامولك إسرائيل وحالا أمريا دياردها داقال كا وحا لفريا إن لبربريو ماش اي, أي عيدا كاسي كجران يعني عيدن كاسي عيدا كاسي لديلو انتي نولاشا لغو قبالها وحا مركا إذا مبطن أو إسرائيله

أو أي أجل إني أو أي واشين قاركوت فرن أي أو مرح يا الله مري كوا كرنا ويا جل يان دا كلف فرمي دجال وحال ليه هاي إنك بدن بقول كن أو كم إذا عزمت إسرائيل قاركوت أمر كي ويا أو حيره دين دجال مجل إنه صوبته إتهاي مدانته حيره حتى حد يان كبد بعدنا إذا كي أيامنا دقينا يا أديارة هي صو أمري مركا سبب أن أودي من أمي جينا يرهدين وأنا مدة كني سعادة سكوج حوجن إن أقول لكم ما رئيس الوزراء إسرائيل بنيامين نتنياهو لنا عكلي إيه كواحد يمنيين تا إيه حوتين تا أي شيء مسؤولية ده جنتال ككود مركب ودب كو خبصة باب المندب كدي مركي أي كود جنتال لتكم راكيب تا واحد شيء in markabka m v sraynda oo laga leeyahay norway oo saliid u siday israail in uu ka dhaga adeegay baaqyada amarka ay ku siiyeen in uu dib u laabto kadibna waxay sheegeen tallaab ku haboon inay ka qaadeen kooxda yemaniyiinta ayaa intaasi ku daray inay maalmihii u dambeeyay dib u celiyeen maraakiib u socotay israa'il iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgalkan ilaa gaza looga ogolaanayo cunnada iyo dawooyinka looga baahan yahay صور عد ماه إلا عنا دي دوين كرير جزاء لو بها هي إسرائيل نسليد ما أركي دونتو راشين ما أركي دونتو عنا ما أركي دونتو وح لو قد ما أركي دونتو أما مراكيب تا وريق دير أي سوى قلي دونان أو قرش بطن أو كوبيح دونو مركة تاني محي كب تقالك قبرة دا, دا اه لنك نقالها كوحل دير اه باريقا دي حي وحي يمن تسيدن أي سيوة تسالي هاد دا مركب را مركبته حصلها عين أرضا اسكاؤن يعني اسكا اي اي وابسي وحلي رهذو أماه انتداد لكن ملاصمان دوانه وحد يبعته مركب أركان هذا مركب مركب كان إن جنتل دوران حتى نيد سوكشن إن عسرائيل آذان هل كان صوم ريا إسرائيل وحيويدون تاع شد البطن أو أيكود قال

ee wararkii ugu dambeeyay xalaytoo soo baxayay ay sheegayeen in golahii wasiirada israael kulankii ay yeesheen ay dalbadeen in marka loo hoggaansamo dhexdhexaadiyaasha oo qatar yacni loola jeedo iyo masar oo maraykankana gadaal uu ka taagan yahay si mar kale loo sameeyo heshiis xabad joojina oo maxaabiist la isku dhaafsado israiil waxay rabtaa

halkii qoofa israaiil ah loo soo daayo ku dhawaad boqol qof oo falastiiniiin ah waa midda koowaad labo in meeshii gargaar maalintii boqol gaari ama konton gaari laga soo gelinayay ee marinka gaza lasoo geliyo maalintii ugu yaraan kun gaari iyo ka badan la soo geliyo in marin walba oo soo gala gaza la furo oo sahaydaas laga soo geliyo in

E, unyoaaamarkan e, e, inay joogaan gaza waa tallaab kale oo maraykanka uu uga qayb qaadanayo dembiyada arxandarada ah ee ka dhacya gaza kuwaasoo aan horay dunida looga diiwaan gelin balse gaza waxay u horseeday fashilka iyo ceeb ay wajaheen israa'il iyo maraykanka oo awoodi waayey inay xakameeyaan duulaankooda gardarada ah oo natiijo qaraar ay e, kala kulmayaan markanka وحو اه كتا إسرائيل هوب إسوغو جرى بوين حتى كوا لغا ممنوعي ميلاح رايدك أي جوغان مدافيع يا قاديد انتابا وحاي اه كو كيني ويدي وحنا تيجاه إسرائيل مدكة بطن لابا بلوت على شو دو شقيس تيال أما كو بيري يدقال كعلو شو دو شقيس تيال تدبا تمان متكدب مركا لغا ريبو حاسوقا عرورتان وحبا غلابسان وحاي كو قل درستان إنا حتى بقل كبالباتان غزان